بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانو واناكسن داود يالكو سو دوادا ورك اس بي سي قطبادا آد ورك ناكود داوان دون تانا وحا كميدا رئيس الوزراء الصومالي حسن علي خير او سو قبا قبايا قرشا اسلي حساب تنكا قلاها وزير ردا قدوميا كوحيغين كا قدiga دوروشوين كا مضا حبانان اي صومالي او شرع درقو تلمامي xilka qaadis dhawaan lagu sameeyay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay waxyaabaha u qabsomay sanadkii hore isbeddel ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee deegaanada Puntland iyo saameyn ay ku yeelatay dadka rayidka ah golaha guurtida Soomaaliland oo isugu yimid kulan aan caadi ahayn kadib warqad uga timid madaxweynaha Soomaaliland intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa daawadayaal ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan qadar yar oo xayisiis ah kadib